السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن واحد كوسو لواتان شرم لاسنس أو لغوغو ترجمي لغة الصومالية عشر كين المانتا وعكمي دي عشر ديني تحاناها الهربو وقد داوان ترتين يوتيوبكا هادبا داوشو عن أو وناكسن هادبا وحين كبلا بدونا عشر كين ومركة هوري وحاوكا كوبيني هاي A يو B أو مدلبا أو تاغين هاي قف وهذا اللي يتشواب عديان بلابا في جيتس ديا اسكورن في جيت اس ديا اسكورن في جيت اس ديا اسكورن جود اون باي ديا وان وناكسان هاي اما وان في عان هاي ادغونا اسكورن جود اون باي ديا وان في عان هاي ادغونا اسكورن اس جيت مي ا جود وان في عان هاي اس جيت مي ا جود وان في عان هاي اس جيت مي ا جود وان في عان هاي كانز دو ادفانس Über deinen Tagesablauf und deine Arbeit erzählen. Hama yiga shegi karta nolol maalmeedkaaga iyo shaqadaada. Kanist du ma awooda etwas wax über ku saabsan deinen Tagesablauf nolol maalmeedkaaga und deine Arbeit iyo shaqadaada erzählen inaad wax iga sheegtid. Kanist du etwas über deinen Tagesablauf und deine Arbeit erzählen. Hama yiga shegi karta nolol maalmeedkaaga iyo shaqadaada. Ja, ich heiße Hoden. Ich bin 19 Jahre alt und wohne ich in Mogadischu. Ich bin in Mogadischu geboren und ich bin auch in Mogadischu zur Schule gegangen. Inta macnaheedu waxa weeye, ha magacaygu waa Hoden, waxaan ahay 19 jir. Waxaan ku noolahay Mogadishu, waxaan ku dhashay Mogadishu, waxaan sidoo kale iskuulka aan ka dhigan jiray Mogadishu ama waxaan tagi jiray iskuulka Mogadishu ayaan tagay macna. Ja, ich heiße Hoden, magacaygu waa Hoden. Ich bin 19 Jahre alt, waxaan ahay 19 jir. Und wohne ich, waxaan ku noolahay in Mogadishu. Mogadishu ayaan ku noolahay. Ich bin in Mogadishu geboren, Mogadishu ayaan ku dhashay. Und ich bin auch in Mogadishu zur Schule gegangen. Mogadishu ayuu maan iskuulkeedana tagi jiray oon dhammeeyay macnaha. Gegangen waxay ka timid geeyen ama geehen. Markaa gegangen waa ficil tagay. Waa beer factory markaa soomaaligeedu intaas ayuu noqonayaa was machst du denn nach der schule was machst du oo maxaad samaysay den dabadeeto nach der schule iskuulka kadib was machst du denn maxaad samaysay nach der schule iskuulka kadib markaa maxaad qabatay oo aad samaysay nach der schule iskuulka kadib hab ich eine ausbildung waxaan tababar su sekretärin ku saabsan xoghaynta gemacht ayaan sameeyey macnaha hab ich eine ausbildung waxaan tababar su sekretärin gemacht ku saabsan xoghaynta ayaan sameeyey sekretärin waxa weeye waa gabar xoghayna macnaha xoghayn baan soo sameeyey bay leedahay su sekretärin gemacht diese ausbildung tababarkan hab ich 2000 sin abgeschlossen waxaan soo gabagabay 2010kii diese ausbildung hab ich 2000 sin labadii kun iyo tobankii abgeschlossen ayaan soo xiray iskuulka kadib waxaan sameeyey tababar xoghayna tababarkan waxaan soo dhameeyey 2010kii intaasba noqonaya soomaaligeedu nach der schule hab ich eine ausbildung zur sekretärin gemacht diese ausbildung hab ich 2010 abgeschlossen waxaa saas baa laga rabaa inaad u fahamtid den wo arbeiten sie oo xaggee baad ka shaqaysay ama xaggee baad ka shaqaysaa den wo arbeiten sie wann du hast diese Ausbildung abgeschlossen. Marke hat so dann mal gesagt, Ausbildung kann. Denn wo arbeiten sie? Wenn du hast diese Ausbildung abgeschlossen, da wird ich jetzt schon gesagt, Marke hat, da aber kann hat so dann mal gesagt. Asher kann auch dann mal gestern, wo hat gehelisa, YouTube ka, wo hat kukurisa, warasche da charmal ka, ko la wa sadde afershan, kol baki ya donisit, iso go dann mal gestern, wani go SMS a, oidin kegitige jesidas iyo, نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.